الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قدونك اللي بنا شرفت له حول وضع النظا يدمع المرت شرفتك الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنسلايا هاي توبي كان مدلير على قصة هلاي وحبضا بعد ما انت بضا وحا كوضع هذا الحلبان الذي يقول لي مركنا كل لابتو وقت يقول لي سجا به يستح معها كليا وحن كرسوا بحانك هل السؤال ونسوي ديني اي يقف الصومالي انا ما تسوي ديني دولة دي سدة ما انت اينو حيسن اهتي صدحات الا بدي كون كسوا بلابتي عرتا ودنك جيبوتي gogoshii oo dhigay walaalkeen Ismaaciil Umar Geele 25 sano waxa ka dhiman dhowr bilood waa quarter century maxaa noo qabsoomay markaa dawladnimadii maxaa ka qabsoomay 25 ka sano ku dhawaad aynu dhiseynay inaan markaa miisaan saarno oo isweydiina maxaa qabsoomay oo la taaban kara maxaa noo qabsoomi waay oo caqabado ka jira waxay ku xiran tahay wixii nagala rabay inaynu horta isweydiino maxay ahaayeen wixii iska rabay ama la isku soo diray waxaan ku soo koobay maadaama ay soo mareen lix madaxweyne oo madaxweynaha hadda jooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba mar xilligii labaad hadda uu yahay waa toddoba madaxweyne ay noqonayaan toddobada xilli madaxweynayaasha shaqadii loo soo diray iyo sida ay ku imaadeen maxay ahayd horta su'aalaha iska weydiino si macnaha ay noogu fududaato inaan ka jawaabno su'aasha aan qabno madaxweyne kasta markii la dooranayay oo ugu horeeyay madaxweyne Cabdiqaasim wixii lala soo diray oo legitimate siga madaxweynenimada uu ku qaatay mas-uulan looga dhigay wadankan Soomaaliya ما أهين هرتا أولا إن فهنا الطريق صحوها ومدحويل لقون قرية لكن وحكوي ميت هالشيس ذات كي أرجدها هاي تبوتي تجي هالشيس لجاري وبرلمان لقون دستي أيا لقون دورت سيدنا قلنا هينا مدحويل سدي سبعة وبرايم مينستر نظامية هذا الشراء عالم جاهي الله بس يوم بيكون معذان حسبية شراء يحل بعنا حسبية ضعو ترتمية oo kristoonisi la yaqaan ka soo baxay ama deegaan laga soo doortay sidaana xisbiga ugu kuraasta badan ay iska dhex doortaan prime ministerka oo ninka uu noqdo ninka xukuumadda hoggaaminaya ama presidential system oo madaxweyne ku imaada popular vote cod aqlabiyada oo dadkoo dhana labadaba marka qofkan ku imaanin ee la yiri madaxweyne tahay waxa uu ku joogo heshiis bulsho weyn oo temporary ah waqti kooban ah madaxweyne kasta marka waxaa laga rabay waxaan soo koobayaa shan qodob oo ahaa waajibaadka ugu waaweyn ee masiiriga dalkaana ee laga rabay wixii ka fulin iyo waxaan ka fulin marka qof walba marqaati uu ka yahay number 1 madaxweyne kasta waxaa la lahaa xukuumadda ka dambeysay adiga ku bedelaysa waxaa laga rabaa nidaamkii saxda ahaa inay ku timaado ama baarlamaan ha ahaato ama madaxweyne ha ahaato waa meesha aan ka keenay in la helo doorasho qof iyo coda macnaha nidaamkii dowladnimo in la soo dhiso xildhibaanadii la soo doorto madaxweynihii la doorto dariiqii saxda ahaa oo accountability ay u ahaan lahaayeen bulshada in madaxweynahaasi uu fuliyo shaqada ugu horeysa ay noqoto number 2 dowladnimada waxaa base u ah waxyaabaha base-ka waxaa ka mid ah markii laga soo tago waddanka definition-kiisa oo ah astaan dad iyo dhul ka soo koob xukuumad markii la dhisayo waxaa muhiim ah wax la dhaho social contract ama heshiis bulsho oo ah dastuurka dastuurkaas waxaa la yiri dastuurkaasna waxaa la rabaa wax dadkan heshiis ay ku noqdaan isagana dhammaystir oo markaad dhammaystirayso ayaduna hala dhammaystiranto guddigii adeega garsoorka iyo maxkamaddii dastuuriga tii ayada ahaydna hadee meeshay marayso wali qabiye naga tahay sidii tii doorashadu qabiye nooga ahayd number 3 waxaa amniga waddanka
أمني إن له ربع دحويني وحال فري إن عيدا ما قرن لسمايو أول له دفاعي كروضن كان عدو يسجده يمد كيس دبده عيدا كان سو ترس جوضة طيض وضة يتابره وضة أي ليه ما أنت أبود يدي عيدا بيش أي مرة يس أمني جنك يستان كعنت هو قبل الله هنا وحين لسه سؤالا وحين نوجها جاي وحبدي تلك هوس بقلي وحن نوجنا هوي قلب كأفراد إلى جربي وحكم إذا إسكو هين تدلكان يرهاد أنت ولا ذا مكان دتك مكان دلكان ولا يسدري دجال سكيا كدعي دتك وا كلا تجي ولا إسكو كين هشيس هي حرر يا ولا إسكو كين تصور كبا غبيا أمني يقولي مسكنو كالسوني دتك وا مكان تهاي أنت إستشوك تين لا إسكو هايو مركي أنت الله يسوع هينا أنت ما قرنا من نمل جور هذه أرنت أيضا هنا دي ماشي مرة يسوع حكومة والبحل جي لا يسوع بالله لا عرتا حد ماشي مرة يسوع أوجي ولي أنت يسوع كتال الله يسوع هين لاية هو ما قرنا دون أنت هذي أنت من لوج الدنبة تعرف تيجي غبي هتاعك وقول دم بيس دي بهشي سين دبا إن لهرو دي بهشي سين ثم هشير أنت الله قبض الله بقفين وضح الله نروح لوك على قاعدة كلية ما ويكفع وينت dib heshiisinta waxa kamida kalsoonidii dadka ee dhuntay sidii dib la isugu keenay lahaa mudane waxaad arkaysaa waa soo gabagabeeyay waxaad arkaysaa kalsoonida iyo dib heshiisinta dawladnimadu sida aan u qaadanay dawladdi hebel ee dawladdi cabdullaahi yuusuf dawladdi sheekh shariif dawladdi xasan sheekh dawladdi farmaajo saasay la dhahaa laakiin nuxurku waxa weeye dawladnimadu dadku inay ku qancaan una qaataan dawladdan inay tahay tii ayaga matali lahay toodi haddii ay hal wadan qof kasta ay ka halaabayso haday wanaagsanaatay qof kasta ay wagaagayso marka intaas oo markaan soo koobno waxaan naga qaldan mas'uuliyadeed ayaa iskale weeyay intaas markaan kala bixinta ku soo jeedinaya mas'uuliyadaas waxa iskale meesha dawladdu ay marba ka askumeysay ama ka bilaabaneysay oo ah golaha shacabka mas'uuliyadnada marka waxaan shaqooyinkaas oo dhan fududeyn kara gudiyada 15 ka ee aan leenahay oo mid walba baa adres gareynaya marka waxaan isleeyahay gudoonka aan ka codsanaya xildhibaanadan aan ka codsanaya mas'uuliyadeeda aan qaadano qodob qodob maalin aan ugu istaagno ha laga doodo dalkaana soo hore ugu socon lahaa cid ay saarantay waa anaga assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ilaan buraal